qoyska Soomaaliyeed ayaa ka xanuunsanayo saddex caruura, kuwaas oo ay kala yihiin laba dumar iyo hal raga, halka labada dumarka ay la xanuunsan yihiin dhanka araga, halka wiilka uu asaguna la xanuunsanayo araga iyo naafo. Waxaana sidoo kalena waalidiinta dhaleen caruurtan ay sheegeen in ay yihiin saddex caruura, isla markaana oo ay badankood ay sheegeen in goobaha caafimaadka ay la tiigsadeen dhakhaatiirta goobaha caafimaadka ay ku wargeliyeen in caruurtani halkan wax looga qaban karin, isla markaana loo baahan yahay in loo qaado dalka dibaddiisa si ay u helaan indhafi, kalena indhaha in loo fariisiyo. Waxay sidoo kale intaasi ku dareen aabbaha iyo hooyada dhaleen caruurtan ayaa waxay sheegeen in isla markaana ay badankood aysan haysanin wax ay ku geeyaan goobahaasi caafimaad, iyo sidoo kalena wax ay igu ay qutulyoonkooda ay ka dhigtaan. Hooyada iyo aabbahan ayaa waxay muxsaniinta Soomaaliyeed ay ugu baaqeen in isla markaana ay kaalin wanaagsan ka qayb qaataan sifa ay caruurtooda ugu helaan kula tacaalaan caafimaadkoodii. Daahir Cumar Nuur baan ahay. Ilmahan waa 11 jir mid u weyn, midda kale waa 3 jir, 2 sano uu jiraa midka yarna. Intaas bay xanuunkooda uu weynaa oo inuu hayaa. Soomaalida gargaar aan uga baahan yahay, tabar aan u lahay, marka dhakhaatiirti wax waan ka waayay. Soomaalida yaa ka codsanaya gargaar dhaha, mid waa Baralays, labada gabdhood indhaha waayo, midka kale indhaha waa laga hayaa, Baralaysna waayo, oy waayo waa nin yaallo in qaalmoogi aan toosayno. Waa kay markau kii Baralayska? Baralayska waa Cabdirashiid Maxamed. Cabdirashiid Maxamed waa Baralays, waa cunug curiyaan iyo indhahana waa laga hayaa. Waayahay. Halka gabdhahana? Halka gabadha waa gabadha u weyn oo wax Maxamed Cabdullaahi, indhaha waayo xanuunkeeda. Gabadha kale Faadumo Maxamed Cabdullaahi, ayadna xanuunka 6 jir, xanuunkeeda waa indhaha waayo. Fiican ma haysano, tabar maan iska nahay. Waa gartay? Waan iska tabaraysanahay, marka dhaqaale fiican ma haysano, guri fiican ma haysano. Utaaragala waxaan ugu baaqayaa gargaar in la igalo oo ilmahan indhaha dooda hadii Ilaahay uu u furayo liiba waxayo. Intii Ilaahay uu muslimiinta iga soo qaado, waxay ugu dhaheen aan u geystay waxaa la yidhi meeshan waxba loogama qaban karo ilmahan. Marka Nairobi iyo meel walba waxba loogama qaban karaa la yidhahay. Marka waxaan u qalbi dheeray marka Hindiyada inay lii qaado wax aan ku filan ilmahan. Dadweynahan Soomaalida aan ku codsanayaa Maxamed Maxamed Yarow Cumar wey. Yaray waxaan igama qaban karnaa liir. Marka waxaan u qalbi dheerahay Soomaalida waxaan ka codsanayaa waddanka Hindiya waxaan ku geystay inaan Soomaalida aan ka helo muslimiinta ayaan ka codsanahaya. Sheekhani oo sheegay in uu daras la yahay isla markaana masaajid ku dhow imaam uu ka yahay, waxa uu sheegay in caruurtan ay daras yihiin isla markaana oo aanan badankood aysan helin waxyaabo ku filan noloshooda iyo midda caafimaada. Muxsiniinta ayaa isaguna dhankii waxa uu ugu baaqay in isla markaana ay kaalin wanaagsan ka qayb qaataan dhanka caafimaadkoodii. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala khayrka iyo alla ka cabsi isugu kaalmeeya, ha isugu kaalmaynina colaytan iyo dembi. Nabiga calayhi salaamna wuxuu yidhi muslimka wuxuu la mid yahay hal jir, hal adiga korkaadoo kale, hal xubin hadday xanuunsato korka kale wuxuu ugu yeerahay xanuunka hayo. Dadkan ilmahan waad aragtaan, ninkan ilmaha isagaa dhalay Maxamed Yarow waa la dhahaa. Waxaan wuxuu degan yahay xagar dheer haas ahaan baroga jifo 11 jir weeyo, tan waa 6 jir, labada indhahayda ayihiin ayaga. Marka masquul ma geli karaan, saxar iskama hagaajin karaan. Wiilkaasa u yar waa 2 jir, Baralays weysaa hooyadii dhabta ugu hayso iyo habeen imaanayaa loo hayaa, mana saaxad habeenkii ugu qayliyaa dhibkaasa haysto. Dhibkii marka annagana waxba waan ka qaban weyno, hadii waan isdhaamaa ma ogi, wax hadda annaga aan wax ka qaban, waxba kama qaban karno, hay'adina waxba kama qaban karnay dhahayn. Waxay u qalbi dheer yihiin marka Hindiya u qalbi dheer yihiin. Hindiya marka hadday qarash bay rabtaa. Marka waxaan muslimiinta meel ay joogaan baan u sheegayaa ilmahaas sidaas waaye, waa 3 ruux, gabar waa 11 jir, tu waa 6 jir, wiilka waa 2 jir,
هويدي أباه على اللواد نعم كفر يوم وكاس مركا واتقر واتقرن كرتان بأمبلين سدح روح أجرن لبكود أو مد مسؤول جلي مد سحرس كهجن كرمن عليهن مركا وحاول مسلمين تمايل جوجان بسم الله الرحمن الرحيم وحنوشي إن قفك إنه ما أرتب حلب حجعل والله بحلب حسق إسكله بحين الجزء حريري كران أنا قو إيش أبدي هذا علي هذا ولال أذيعو سعابي الله كعابي ومحمود أويس محمود دعت وركار مها بناء دنمدا إتي في عالمي الشويلة حريها قحطية ذا دابكين يا قبل كوقوي بري.